الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أوناكسن داودي الكسور لوادة برنامج كيدي على أبو رايدك إيمان يتلفشن كالكوبتشوك حارون تيسا مقالة مغدشو داودي التدوات كي أفراد وحا برنامج كيبو مرتئة سوغان أبريها داد ير إلى إرادو عبد القادر دقان عمر وعن وراي سرير كالي يشي سوغان كالدوان وكسو أروري ديغان كي وكسو برباري ورون تي آه وحكو oo ah talaabada dayashan mudan dhalinyarada daaydiisana inay qaadaan taas oo kale hadaba ku soo dhawaada toddobaadkan qaybti 4aad ee wareysiga aan la yeeshay Abdulqadir Dhaqan Umar daawashay iyo dhageysi wanaagsan markaa hasha lay qaban doono hagaag aanu tilmaamo hurdi ma hamadooba waa hasha geela ka sheegan hurcad weeye dhalaala waa horyaayga hadaana horyaayga hadaana macnaha fool ah waano haa u jeeda waa horyaayga hadaana ama waa hadafsani haatan labada erwaas daba dhigay labaas option oo labaas doogo ama waa hadafsani haatan hiray ma hala goobo oo hareerta ma qaado haraf ma ha gol qaada dib ha waara gubeysa habeedleyda ku yaal nin habkeeda yaqaan waa mid u hambalyoodo nin habkeeda yaqaan waa mid u hambalyoodo jacleysto ha aragtideedaba ha waa garde geeri aad dhulay waa laga soo helay war naga sii yaalay ninka ha isu wax ka way keenay ha waa yak inta halkaas waxa uga baxayna marku waa ninka geedi cilmi bacdo geed cilmi bacdo ha bacdo bacdo waa bacdo ama bacdo marka walaalkiisa ku xigo war samay cilmi bacdo oo garbaashle ku magac dheer ha magacaas war samay laakiin hor dhintay soomaa war samay hor dhintay ha laakiin tuusan dhiman koor ay waxaan dhaxmareen ha inta soo maray hormo dhaxmareen kan yaraan hor dhintay labadooda warsamaha yar labadooda labadooda isku xigtay ahaayeen saddex sano kale weeyeen ha marka warsamaha cilmi bacdu asagana wuxuu dhashay 1906 wuxuu ku dhashay gadaan meel yiraahdo baadiya gobolka hiiraan ah wuxuu dhintay 1906 kan wuxuu dhintay ha waa 10 sano u dhaxay samaynay gadaan iskumeelayna ku dhinteen iskumeelayna ku dhinteen farqa laal meel yiraahdo ku wada dhinteen kontan isagaal jir ahaa ninkan markuu dhimanayay cilmi warsamee warsamee ahaa warsamee cilmi bacdu garbaashle marka garbaashle waxaan soo qaadanaa ugu horeeyo gabal yiraahdo Jubiye Mag oo asagay walaalkiisa isku gabiyay geediga laba gabay oo jiile oo labadooda ay iswaydaarsadeen ku bilaabeena waxa dhacday ninkan garbaash la xanuunsaday guriga walaalkiisu ku noolaa soo xanuunsan guriga walaalkiis joogay maalmahaas ma hubo xanuunkan u dhintay inuu yahay inuu mid kale yahay asagoo markaa gurigii joogo walaalkiis oo xanuunsan gurigeedii markaa waxaa caado ahaan jirtay caanaha geela laga isticmaali jiray sida badan cunno kalentu waa way ku yareed ninkan caanihii u dhibsaday waxa uu calaaliyo u baahday raashin dab la saaray iyo waxa wuxuu leeyahay marka war caanahan aanu wadanay waxaan cunno bal badar ha badar hala keeno bal wax dab la saaro badar iyo masagal la tumo iyo wax dab la saaro bal raadiyo wuxuu leeyahay xitaa guriga haddaysan oolin cidaha diriska ha loo raadiyo guriga haddaysan oolin xitaa masagal la karayo iyo waxa la noo soo dawara cidaha diriska ama ha loo raadiyo leeyahay marka wuxuu leeyahay sheegada ninkii laga jabsho kaligii meel jiifo oo jeenankiis caano yahay waa Jubiye Mage oo jeenankiis caano yahay waa Jubiye Mage jariir badar haddaan loo helayn wuu jadiin go'aya jug haddaysan yeerayn cidaha looma jiriyo dheh jug haddaysan yeerayn cidaha looma jiriyo dheh marka haddaan la haynin xitaa gurigaysan noo olayn cidaha loo raadiyo leeyahay jariir badar haddaan loo helay wuu jadiin go'aya wuu jadiin go'aya waa jirin qalalay waa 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 toobay qofkaas aad iyo aad geeddi asna marka wuxuu ugu jawaabay gabi kale oo jaawo iyo luul oo ninka walaalkiisa marka wuxuu ku heystaa labada nin hortu walaalo waaye labada isku xigta waaye laakiin dabci ahaan iyo dabeecad ahaan dad kala duwan waaye geeddi cilmi nin aad u dhaqaale badan waaye xoolihiisa ku dhegan oo waxaan ku iraahdaa suu wad ugu dagaalamay rtaga waa ka arkayso ninkan dhinaca kale u taagan yahay waa nisaasa maaha waa fatal waa nin magaalo waa magaalada iska aadaa tuulooyinku iska aadaa waa nin magaalo waa xoolihiis wax waaye waa marba naasoro iska gursaa yaradka dadka kuma dhibo tagaan bixin maayo waxaas ma jirta asaga wax waaye waa gani gacan furan waaye
marka xoolahiis inta badan meelahaas uga dhabaadeen xataa mararka qaar ay dadku sheegaan fatalimadaas geed arintaas uu tuhunsan yahay marka gabay marka wuxuu tirinaa marka walaalkiis uu kula hadlayo mar uu aqli celin oo xoolahaaga niyo dhaqaasho oo kala jira oo kala ah mar uu leeyahay caanaha wax ka wanaagsan ba ma leeyahay wax aan ka fiican ma jiro noocyadaas uu ka kooban yahay dulucda gabayga wuxuu leeyahay marka warsamow jawaab xumida waa la iska jaaseeyne allan kugu jeclaanayn anaan kugula joogayne waa walaalkiis ka weyn hadaaanaana xoogu ku yara jirto anaan waa wl anaan kulol waa wl wuu ka weyn yahay walaalkiis ka yar waa ninkaa waa aabihii booskii aabihii ku jiraa sa ila hadlaysa sax maahaqof wuxuu leeyay marka warsamow jawaab xumida waa la iska jaaseeyne allan kugu jeclaanayn anaan kugula joogayne jeegada ninkii lagu dhufto keligii meel jiifo oo jeenankiis caano yahay waa janno adduune oo jeenankiis caano yahay waa janno adduune iyagaa jadiinkan u roon juucna kaa kicine gaajo iyo xanuunba iyaga u roon jeenan qof wax la siiyo ku fiican maba jirto naftigaga aamisa mataas caanaha geelan ataa waa jeclaha mar dhowa fahmay in micno badan leeyihi wax badan ay leeyihin lakin dee waa nin magaalo nin magaalo maya nin magaalo iyo nin tuulaba kuma filno maya kuma filna waa sax kuma filno aad iyo aad mooyaha jugtiisiiyo wuxuu leeyay marka iyagaa jadiinkana u roon juucna kaa kicine mooyaha jugtiisi waa waxa jaray naftaadiiye waa ka jila xashaadii dilay jaawo iyo luule caanahan jeegada dhig waxay gu soo jeesan adii haysataay badki horaad badarkaa ku gabay waydhibaatada badarkaa kuu keenay hadda caafimaad haystaay bal caanahaaga hayska waa gartay marka labaas gabay labaas saasaa dhex martay ay isweydaarsadeen oo marxaladaasna ku saabsanaa ay bal geeraarkan ku xiga oo inta yartaa laga haya isagana geeraarkan laba geeraar waaye oo ma umalaynaya inay isku xiran yihiin laakiin isku waxay ka hadlayaan isku dhacdo duruway kaga hadlaa duruwaag baalka la yidhaha labada geeraar laba dhacday kale yihiin laakiin labada waxay ku saabsan yihiin duruwaagka hadalkiisa duruwaagka hadalkiisa ku saabsan yihiin haa marka kan koowaad waxa waaye habeena isagoo jiifo gurigiisa garbaashle waxa dhacday garbaashle tirinayakan tirinaya ha garbaashle waa ninka hadda aan taaganahay isagoo jiifo kab kabihiisii kamida waraaba ka qaatay kab waaya xoolo maaha arin maaha kab luu qaatay kab uu qaatay kabihii hore maqaara laga samayn jiray mugta waa markii soomaalidu ay waxeeda samaysan jirtay hadda kab noocaasa lama helayo waraabu wuxuu ka urinaa maqaarkii caadiga ahaya kabtu ka samaysan waraabun waxma ma dhaaf mugta maqaar ha dhihin lafta xataa aruga xayawaan kale mucuni karaan mucuni karaan markaasi ka lufta tabar maqaarkii marka kabtii ka uri dabcan wax kaloo waaye halkab uu qaatay maqaarkii uu qaatay ninkaan marka aroortii aroortii markuu soo toostay weyse qaaday islahaybu halkaba maqan reedi ma leh eriida marka meel uu aad u waraabo badan uu yaqaani waaye wuu dareemay waxaan waraabo ahayn ama dhurwaa ahayn inuusan qaadin kabta geeraarkaa yaruu ka tirinaa marka dhurwaagii uu ku inkaara dhurwaagii kabaxayga dhulwaagii kabahayga kalakaanka ka yeelow adigoo kallahay oon ka hawaaga ka dhuuman ee behaygu kaduudiyo kab cidlaanu ku taag dadka kugu soo kabaxo adoo wili odayaasha waxay sheegeen tabtii u dhacday dhehe waa berigii dhulwaagii raadkiisa la raac isagoo wili kabtii afka ku haysto oo dhaca la dhahay kabtiisu ka soo siibtay gabyaagu waa nin afkuleeblaalaya gabyaagu kaas waa waraabihi waa la helay waraabihii waa la helay mid kale intaa jiro oo asna waraabaha ku saabsan midkan asna wuxuu ku saabsan yahay waxa dhacday waxaa loo dhigay dabin isaga iyo niman dirisdabin loo dhigay wuu dhibay haa marka dabina loo dhigay isaga iyo laba nin oo kale oo ku xusaaya geeraarka oo midna uu sii digis isaga oo walaashiis uu qabo ninkan gabayaaga ah uu qabo walaashiis warsama qaba haa midka kalena ay diris ahaayeen dabcan reer ahaana aysan kala fogeyn oo geeraarka uu ku xusaaya waxay kala shaqeeyeen in la sameeyo dabinkii haa dabankii yaa loo dhigay waraabihii galabtii casirkii maray tahay dabankii loo habeeyey habeenkii cishihii ku dhacay maba soo daahinba ha habeenkii cishihii baa ku dhacay arintaasu marka uu ka tirinaa waxa kaleeto arintaas la xiriirto ka tirinaa iyadana oo isla geeraarkan
ayadana ku jirto ku saabsan waraabiya waxa dhacday markaa dabanki markoo waraabiya qaniinay asagii kan gabayaaga ah waraabiya qaniinay ha waraabiya qaniinay ha dabanki markii la dhigay meeshii oo waraabiya ku dhacay dadka miyuu fiidnimaa iska jeeftaa buugta aad ila magaalada la wareegay wax ma jirta moogta ugu wuu gamay dabankiina waa dhigayay moogta waraabihii wuxuu ku soo kacay iyo qeyladiisi asagoo iska hubinimba oo waran la soo booday waraabaha soo dil waa la soo aaday moogta ugu baraarug yarna waa ku jiraa soo soo orday asagoo marka taxadir fiican lahayn waraabi saanta u soo lahaa waraabi waxa uu asgaabi oo ku soo booday hal mar asagoo ba qabsaday asaynu wax dilay u yimid baa asiga xabaas asiga qeyb bilaabay haye lawada nin oo kale taa warka dabanka la dhigtay diliska ala soo gurmadeen oo qeyladii wixii baa ku soo baxay nimankii ka fujiyay haye nimankii uu ku xusaa markii uu gurmadkoodii iyo wixii asiga kale gaaray oo kale oo ka sheekeynaa waraabahi wuxuu leeyahay macnaha waraabaha waraab caadiyaba ma aheen waraab Yusufeena nimankan gabayaasha waxa way waa is amaanan moqta amaanto ayagu u furanta umaleena waraabi wuxuu ka dhigaa wax la yaab leh mucjisa ah wuxuu ahaa mid xoog leh wuxuu ahaa mid oo meel waxa jirta marka waraabo uu ku badan yahay oo eeridaas ku taalo meel magaceed caruud aan yiraahdo caruud waa midab ka mid a midabka geela laakiin marka waa meel magaceed sida geeraarkiisa ku jirto meeshaas caruudka marka waxaa ku badan oo eeriyada halga meelahaas ku taala sidii la sheegay waraabaha ku badnaa waagaas hadda ma aqaan say tahay waraaba maal cadeeda xitaa xoolaha wuu cuni jiraa ladhahayno said ugu badnaa dadkaa ku yaroo marka ma fahamta marka meeshiina wuu tilmaama oo wuxuu leeyahay waraabaha maalinta ee cadcadaato la iskugu ciirta caruud uu leeyahay waa mid ku ciyanaya waa ninkii ugu qatarsanaay waraabaaniyaniinsuyeeranayba ninkii tolaayada lalahay waa ninkii ehelo leeyahay ya marka wuxuu leeyahay marka casarkii mar la joogo ina guura cagaagii cilmiga godu laacay ina guura cagaagii cilmi waa nimankii saaxiibadiisa ayo la habeeyey meesha cilmiga weliba waa ninkii saydigiisa ina guura cagaag iyo cilmiga godu laacay cishihii mar la gaaray cabaadkiisu ka yeeray anigoon cabsanayn baa eeba caarad wanaagsan kula soo cadcadooday canjirkan uga buuxshay markaasaan ku cabeeyey cududiisii xooga miciyihii cadcadaa iyo daamankii celinayay siduu igu cantoogaan weli la cajaa'ibayaa calafkoo dhimanaa iyo seedigay cilmiga ceyminteeda lahaay u leh markaguush wuxuu sii cilmi ha calafkoo dhimanaa iyo seedigay cilmiga ceyminteeda lahaa dhurwaagii cunug maaha cutush wuxuu leeyahay dhurwaagii cunug maaha mid ciraystana maaha cutush maaha duqoobi maalintay cadcadaato caruud laysugu ciirto waa mid ku ciyanaya tolaay midka ldhahay waayno ay u yeerinayeen ha waraaba iqaniina mid qatara uaso gaar mid laafu ahaa kan ayaa mid laafu ahaa marka waraabihii wax kale ka dhigay waa garanay kaasna marka wixii asaga ku dhacay macnaha uu sawirkii uu ka bixinaya waa saasay la noqotay mid qatar ah mid waxay la noqotay qatar ah waayo waa garanay ninu gabagan intaan yaran ka hayaa isagana wuxuu ku saabsan yahay mar uu xoolo beelay ninkan garbaashlah abaar xun iyo waxbaa dhacday xoolihii eber waa wuxuu la hadlaa marka islaantiisu la hadlaa xaaskiisa wuxuu leeyahay marka walaalay dameer yaro oo ilmaha loo dhaadhaansado aal aal dameeraad aal waxaa la yihahdaa ilmaha dameeraha yaryarkadhasha ha aal aa la yihahda gobolkeena kulii saasaa aal dameeraad intaa ilmaha ula imaanayo oo loo dhaadhaamiyo ilmaha igusin uu leeyahay yeelysidaber ha ma jiro maraladii hore laguma jiro baashaalkii ma jiro leyhadaber uu leyahay markaa ontoraysata iyo si kale u intifaacdaaba marka wuxuu leeyahay abti iyo adeeriya ma jira niman ku ooyaahay abti iyo adeeriya ma jira niman ku ooyaahay intaan aal dameeraad ilmaha ula imaanayo ontoraysataa iyo si kale u intifaacdaaba astax yeela naag yahay ma jira aabigii horeya kibirkii ha manaha ontoraysata miraysataaba miraha ku noolaataaba qaraabka miraha iyo ama ku noolow ama sa ilmaha uu kursanaysa adaa ogeyintaa aal dameeraad ilmaha ula imaanayo kibirkii hore ma jire kibirkii hore ma jiro waay waa dardaarag waay waa dhabka hadal waa isdha dhabka hadal waay marka waa wuu dheeraay si la isheega waa ka muuqataaba inuu dheeraa laakiin intaas yaran kasoo helay afartaas meerisaa laga hayaa halkaasna waxaa uga baxaynaa warsame warsame cilmi bacdu halkaas uga baxaynaa waxaa noogu xigo nin culus isagana la yidhaahdo cabdi hilowle cibaar cabdi hilowle waa gabayaaga gobolkaas siireen oo isagana kamid ahaayo waqtiyadaas noolaa cabdi hilowle wuxuu dhashay 1944
wuxuu ku dhashay meel yiraahdo waadiga harar oo bariga magaalada Baladweyne ku taala. Wuxuu dhintay 1965 wuxuuna ku dhintay meesha yiraahdo Ceelgaal oo ilaa 20 km Baladweyne u jirta iyadana. 41 jir oo aan marku dhimanay baa odaynimo magaalada asiga laftirkiisa ha asagoo yar oo sida ninkan 70 ka gaaro kala ma aheen. Abdi Hirool waxa la ii sheegay inuu madi ahaa. Wax walaal ah aysan jirin. Gawaayanimadiisa hidaraac toos ah ma lahayn sida geeda cilmiyo kale iyo nimankan hadda ka sheekeynayne. Isaga aabihiis afray waa tuuturin jiray dhigur laakiin ma aheen in caan ku ah gabay ma aheen adigu yiri. Laakiin ilmo adeeradiis arag badan oo gabyo ay jireen adigu yiri. Saasi odayaasha igu sheegeen. Waxa ugu horeeyo oo aan dul istaageyna gabal yiraahdo darajo geel baale. Gabagan sida la igu sheegay qisadiisa asaga iyo waxa ku kulmay Cabdi Maxamed oo magan Cabdi Galayax. Inkastoo gabay Cabdi Galayax aad maanta aan halkan ku heynin asagoo dhameystirana waa raadiyo waa heli waayay laakiin aan soo helay waa rajeyna laakiin gabay caana waayay. Cabdi Galayax nin oo amaanta geel ku ahaa Soomaali aad u taqaanaa. Nin ku tagay waa geel amaantiisa. Haa nin ku tagay oo ahaa Cabdi Galayax gabay oo Triol yiraahdo suubay adiga leh. Marka Cabdi Maxamed oo magan Cabdi Galayax Baladweyne yimid. Marka waxa dhacday waana waxayna wada degi jireen meeshan aan ka sheekeynayno haye Ceelgaab niman wada gel jiray ahaayeen waa iska taqaana. Marka laakiin kulankan kii ugu horeeyay inuu yahay odayaasha ii sheegay ka bacdi suugaan dhaxmarto kale intee jirto inkastoo wali aanan helin laakiin kulankan kulin gabay badan oo kala dhaxmareen oo dhaxmaray jiraan lagu dhahay. Marka Cabdi Galayax Baladweyne yimid wuxuu yimid meesha seylada xoolaha suuqa xoolaha Baladweyne xoolaha lagu iibiyo. Markaas hal qurux badan uu arkay oo aad u la yaabay waxa uu ka tirinayo suubo gabagan la baxay suubo adiga ah. Wuxuu yiri marka Cabdi Galayax xashaan ana gadanayo xashaan horta ana keliya waxaan ku xushmeynaa hooyada oo iga qaadan kara ninkii gabay iga gareebto. Ayaan u deynaa bis. Ninkaas ayaga la hooyada. Wuxuu markaa sida ay ii sheegeen odayaasha ma filaynin ninkan. Inuu badda meesha joogo. In awooddaas leeyahayba. Ma filaynin ninkii aad u Cabdi Galayax. Ninkan muusan aqoon. Muusan aqoonin buu. In awood gabay heerka leegna uu leeyahay muusan filaynin. Muusan filaynin. Meeshuu taagnaa. Meeshuu joogaa. Bis waxaan aaday markaa. Wuxuu yiri marka raggii meesha la joogo wuxuu ku yiri oo reer Baladweynaha ahaa. Wuxuu ku yiri nimayow waa ogahay inay meeshan gabay nin aan ii dhigma lagaga helayo. Waxa idinka rabaa gabag aan tirin doono raggii qaban lahaa keena. Waa sigir hadlayba. Waa sigir. Raggii qaban lahaa. Waa xafidin lahaa. Umaleen maayir nin ii jawaab inay helaysiine. Waa ninkii qaban lahaa unkeys dadkii qaban lahaa. Raggii kamid ahaa marka waxay masaas ahaa waa yahay. Bis waa lagu keenaa ninkii qaban lahaa ii kaadi. Ninaa marka Cabdi Hirool ku ogaa suuqa dhinac uu kaga jiraa Cabdi Hirool. Dhinac kale uu kaga jiraa marka isla ma joogaan. Ninkii yaa baa Cabdi Hirool uu raadiyay. Cabdi u tagay markaas wuxuu yiri warnay wasaanay jirtee. Waxaan dhigi kartaa waa. Nin reer dhinacaas oo waxa ka jira uqooyaa la ma qoray uqooyaa ma yimid. Oo maanta oo taagan buu waxaan ku jiraadaa. Iska daarin ii jawaabee. Gabagay cid qabataan rabaa uu leeyahay. Ma ii jawaabi kartaane. Cabdi Hirool u jawaabi laheeda. Gabagiisa qaban laheedaabo. Anaga adoo ku weynaa soo bax. Cabdi Hirool siyaa lagu soo waday. Cabdi Galayax loo keenay. Waa kan aniga gabagaa qaban lahaa tiriyaalada. Cabdi Galayax gabag yuu tiriyay marka. Labada gabo isku sar gu'an yihiin. 13 qodob iyo 13 qodob waa. Xaraf socodkay ku kala duwan yihiin. Kaasna si waa kana deel waa. Cabdi Galayax gabag yuu tiriyay marka. Xaraf raacay ku kala duwan yihiin bis. Gabag yuu tiriyay markuu dhameeyay uu ninkan qabsaday Cabdi Hirool. Kama filayn inuu gabyo door? Kama filayn, haa. Cabdina gabyo door. 13 qodobaa lagu fariisiyey. Intuu ka hadlay iyo wax kaloo kasii farbadan laga hadlay.
بسوي ولا عبدي عبدي عبد جلاي إحنا كل يراده ضد قبل نكسر أوها رونا هالشيء ويسي قارن ها ويسي قارن ويسفهم عليك ويسفهم عليك هالشيء اللي كسر أوها رونا وكان أمرك جبل كسر أوها سوى أدي عليه كانوا حليه دري تجيل باله إيه إيه هورس كيسوا ماشوا كسوا هورنا وحليه أمرك دم بالله وما ضاعه رم بالوجود دعوه ذاي جيل دري تجدو ليه هنكو دري ريني سدح إيه بلان طبعاً طريق ديلك كعديو كو وعرفتي عبد جلالة نسانو كان توه سدح طبعاً طريق ولا هاسعة مركا عليها إيه ده ضوء ألف ده ضوء كلاجك كياني كو سعطة ده طريق دير كتمت علوم دي فيسن دو غيري أغيرتي أنتي وده داي يسودن دو أبوك اللي تشري هدي لا يكون ده يقدو دعاء يدرك الله يقول سيد دري تجيل باله دعاء يدرك الله يقول سألك معنا عيد ده نحن دعاء يدرك الله يقول سيد دري تجيل باله ها كو هدي أي أبار داهرتو دومه عدادو كو أو أريد دري قيادة كوهار الله إن الدين بيشو دومي داخسية يقول دري قدي الدنيا به هاي دم بيت داي يسوع سبع لقى در دور تاية هاي الله إله دم بولا ما هلا دري تجيل باله دري تجيل باله duulan hadduu soo baxo dunida wada doona ari lama damoodo lo waa iska daayay ari lama damoodo lo waa iska daayay waa geel daraadii waxa la isku dilayay doqon ba ilaawiye nin ragi daayay kari waaye alle ilahe wax loo duubtay darajo geel baa wax loo dhinto ha iyadoo dambeedada ka maran dabax dad maasho dumarkii dhalaankii markay xaaska wada deeqdo dig inta tiraabaad markala xigis ka doontaa gaachada inay daafacdaad garanay doontaa alle ilaahi dugaal iyo wanaag darajo geel baale haduu malag malag u dilo haduu malag u dilo waa waxaan aqal ku daahneynay daraskii qabiilkiyo daraskii qabiilkiyo daraskii qabiilko dhamay hilib ku deeqday daraskii qabiilka dhamay hilib ku deeqday hal markuu celiyo ayee haduu malag u dilo waa waxaan aqal ku daahneynay daraskii qabiilko dhamay hilib ku deeqday diribto min daraf loo cuniyo darajo geel baale diribto min daraf ma qoys badan diqaysaa waay hilib looga dhirka looga dhirka qabiil dhanay ku filan tahay aanan waa tuu soo sheegay aanan waa soo sheegay aanan waliba dhowr mar dhowr nooc u xitaa u kala sheegaa diribto min daraf looga dhirgay darajo geel baale nin waliba haduu guur damco naag la wada doonto ko waa darajadeeyaan habluhu ki dareersaday sahal naaga loo duufsaday darajo geel baale duugta iyo ashaadiinka iyo magac duramo dhan haye qabri dogob la saariyo xabaal dahar loo yeelo ha iyo may darsamo loo asturo darajo geel baale waa gartay markii macna waa taa degeed cilmi isku heystay markaa hal duugay iyo hal duugta kan la duugin waa karaamo malay macnaha la aamisan yahay mugti qabri dugub la saariyo xabaal dahar loo yeelo iyo may darsamo loo asturo darajo geel baale dacar badan adoo qabo dacar badan adoo qabo hadana cudur la diifaysan laba dow hadii aad jirto duurka kore aado dambarkii haleelada hadaad ibadar soo maasho ko ibadar eragaas haa ibadar waxa la yiraahdaa ma reer aan xoolo lahayn jira marka la maalaayo xoolaha weelashay soo qaataan welash markaa la soo qaato meesha meel kale soo ritaan caanaha de qoysasa tayl laa muqta kuwan teesha caanaha kuma jiraan laakiin weel waa dad iska reer ah la yaal marka xaruub waliba la soo liso oo haan ama ama tel marka lagu shubo ibadar xogaa laga soo reebi jiray dadkan kale weelasha kaysada lagu shuba hadana saasa kuwan lagu qanciya kuwi kalena saas marka ibadar waxa la ahaa waa xigta loo reebo mana xig badan waa mana xaruub waliba qaybta loogu soo celiyo dadka la yaal saas waaye abaana waa sax waaye haa iyo darka asaga siyar marka waxay ugu duwan tahay waa isla noocaas waaye oo sharaxadu waa dhowr xalaad aan wada isku baray waaye haa ma waa geel lumba waxay marka waxyaabo ay aaminsanay jirtaan dadkan geela dhaqdo caanaha geela nooca oo dhalleega la yiraahdo geela ilmaha markaas dhalay haa marka qaras falka la sameynayo haa caanaha uu haboon loo isticmaalo waa kuwaas caafimaad ahaan ay ku leeyihiin macnaha caanaha geela maray caafimaad yihiin ay ku dhahayaan marka caafimaadka yihiin waa markaas haa marka geel dhalay oo dhowr ah oo midba kis lagaaga soo lisay isku soo dardaray haa isku dardarkii waxa kale duu xitaa way ka sii fiican tahay leeyihiin haa isku dardarkii halka leeyeen laga soo lisay lahaa dhowr hal isku soo dardaray way ka sii fiican tahay leeyihiin dawo ahaantii macnaa uu raaganooyaa haa warku waa qaabkaas oo ka wada dacar badan adoo qaba haddana cudur la diifaysan labadoo hadii aad jirto duurka kore aado dambarkii haleelada hadaad ibadar soo maasho
وريا أنيق إيدو وان بعد ده غفان تاعي عذر ها عذر داود يسي اللي ندري تجيل باله وها قرط جنيد اللي قدينا يقال المفسر اللي بحاي أنيق ومن يقف كي عانها يا حوي يقولن ها عذر داود يسي اللي نجيل ها عذر داود يس إيو اللي ندري تجيل باله إياه الربال دوغله يدوم كميران يسوع هدو دوبله شري جاو وين دعلك كوسارو diri lagu dun xiray ay rawaa duumado kale ah dun xir waxa la macnaha anigu markuu yiri geel hadda ku dib dhowga dadka riyaado kuray waa la dhahaa dabdhoon waa magacyo badan u leeyahay gaas ya markuu yiri hay halal siya dun xir ala oo lagu soo xiro geela dun waa la dhahaa dun xir ha dun xir macnaha taas u la jeeda cunugu ku dhasho way heer geel wiil markuu u dhasho halal lagu xudan xiraa ha wixii ka farac madhood ku weynaa asaas kale ha amaantii markuu ku talax tagay wuxuu leeyahay anigu as dib dhowga ah oo geelaas dun xirta loo siiyay oo geela ugu jiro ha amar waxa la meel dhigi kara ama uu ka meeqaam sareeyo leeyahay ha duubabka iyo culuma oo diinki waa dadku ku karaamada badan Soomaalida markii la xushmeeyo ha ha iyo culumada walaa marka ha geel haduu leeyahay ku aanaysan geel lahayn uu ka qiimo badan uu leeyahay waxaasi u jeedo ha ya amaantii lagu talax tagay waay walaa marka dirci lagu dun xiray ay rawaa duumado kale waa laga dul dhigaya sida duuba iyo shiiqa daafaan in door laga hor dhigo dirci geel baale daafaan waa nin wax ma taree ha daafaan ya daafaan ha nin door laga hor dhigo dirci geel laakiin duu geel leeyahay maxay diracaas ka fiican yaa intaas baan ku hakinayaa toddobaadkan qaybta afraad wareysiga la yeeshay Cabdiqaadir Dhaqan Umar oo ah sugan wariyada yar ah horuntii isku hawlay inuu wax badan ka soo qoro suugaantii deegaankii uu ku soo barbaaray dadkii ugu cadcadaa haddana uu ku howlan yahay in badan oo kamid ah dhameystirkooda iyo kuwo kale uu sii bilaababa haddaba waa inoo toddobaadka soo socda iyo qaybta ugu dambeysa ee wareysiga Cabdiqaadir Dhaqan Umar oo barnaamijka igu martay ahamdooyinkan inta ka horeysana waxaan leeyahay nabadgelyo. Tibigat ali jaid korad madawa.